أولا وحن مهد برانون شهدين إله سبحانه وتعالى أن بدقائي أنه كان عاصمة دي قرنك الصوماليات هو يدي برشاد الصوماليات مقدشو وحن مهد برانون سيدوك الأول شهدين إياه مسؤولين تا هير قرن ما أنت نغسو دوية قرن كاعدن عدد ووهو الرئيو وزير كان أرهمها قدها وذن علي يوسف علي علي حوش يو وزير رئيو حلبانا فرابضن oo ka tirsan golayaasha ee federaalka ee Soomaaliyeed dhamaantii waxaan la wada mahadsan tihiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin soo dhawayntiina iyo qabiladiina iyo neef faranta aad noo buuxiseen aad baan idinku bogaadinayaa wada mahadsan tihiin aanu ka nimid lasaanood oo dal Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed ay joogaan hortabinta aynu isku darsano ilaalinta bidnimada ku dhalay hortabinta lagu daro adeer ay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed ee in laga hortago aan aad uga Soomaalid doonayeen kala gooyo aan waxaanu nimid Muqdisho markii labaad waxaan halkan u imaan ugu aan safar shaqo ah oo gaarsiisan ilaa iyo wadanka dibadiisa aan hadii aan Muqdisho imidna ilaahay idinkii madaxda qaranka aan waxaan rajaynayaa kulan la qaato aan waana salaamay dhammaan umada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada iyo guud ahaangeyga Soomaaliyeed waad mahadsantiin salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh mudana hoggaamiye waxa sharaf iyo maamuus noo ah inaan kugu soo dhaweynaa adiga iyo waqtigaaga annagoo wasiirro iyo xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban magaalada madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho inaan kugu soo dhaweyno sharaf bay noo tahay soo dhawow waan ku leenahay kulli dalkii oo barwaaqo oo nabad ah waa ka timid adigana Ilaahay baa nabad kugu keenay alxamdulillaah intaas oo dhami waa farxad weyn أنت أكدب على كان طنتي صومالية أنت هرت بنت لهاي وأرجع حسدة يا لما يسترك التصور يا طنيه صومالية بيا له أنت كسر طنتي صومالية تقدم قنايسة أما مبي ميسان أقول هذا حينه هنا يتم الضوء عن الغوك على مقران وواجبات غروي marka waxa ku soo dhaweynayna waxa ku faraxsanahay inaad timaadid madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka golaha wada tashiga qaranka shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aad iyo aad muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah shirkan ajendadiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob dardargelinta dagaalka ka dhanka khawaarijta iyo dhamaystirka dastuurka waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajendaha shirkan u yahay laga gaaray guulo badan in dagaalka khawaarijtana muddo badan uu soo socday lagagana guuleystay meelo badan insha Allah inta kalena inuu ka dhamaado dastuurka shooyin badan baa laga qabtay oo shirka golaha wada tashiga qaranku xilligii hore fadhigiisa hore uu soo gudbiyay haddana inta dhamaan in la dhamaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayna in dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saaxiibaad baa u mahadsan tahay Puntland waxaan u maleynayaa shirarkii ugu dambeeyay oo weliba aad u badnaaba ama ay soo gelin haddana khilaafkii Puntland iyo dowladda federaalka u dhacayay waa uu ka sii batay sidii hore khilaafku waa sii xoogaystay marka Puntland marnaba kama ay qayb galay sidoo kale Puntland waa tii hore u sheegtay in ay dowladda federaalka xeerka u jirtay lama ay ku soo laabanayso sharcigii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu doortay oo ahaa ay ula jeedaan in dastuurka ee dalka Soomaaliya uu ahaa mid meel gaar ah la doonayo in laga wada tagto dowladda federaalka oo hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna ay wax ka beddel ku samaysay isla markaasina la aftaqtay markaasii beddeshay marka iyadu waxay leedahay ilaash dastuurkii hore lagu shaqeeyo laga wada hadlo laga wada tashanagu marnaba ka qayb geli mayno shir dowladda federaalka leedahay iyo arrimaha dowladda federaalka looga hadlayo meel doonbixi doonaba looga hadlayo marka shirkama shirarkii uu la mid yahay sidii aan awal uga soo qayb gali jirin baan uga soo qayb galay haddana shirka waa furmay ayaaba loo jeedaa inaan Puntland qayb ka ahayn sidoo kale 20-kii bishii afraad ayaan filayaa in madaxda dowladda federaalka ay ku baaqday shirka la isugu yimaado kadib markii Puntland ay qayb ka noqon weyday dib loo dhigay
هذا يوفر مايو مركز شناعة دوري طبعاً مركز بنتلان مرنبا مدون السنة تيب كان خط إلا حل جدارو وحيابها يدو كعوانا يسوء وآهر ما هتسطور في سياسة الدلك هي صدا هي هذا وصع وقرتي سعيدو وحات كسبنت هاي جروة مركز فيريسو إن جوه دات كشعب كاي سياسي دكلا كم ده حبنان مامورك بدلان أو هجام يسعد عبد الله الدني أيجو فكر كاس ملقبان إن دولة دودة مسه فكر كدونا يقبان وآه إن وده هذا الأخر بالغودة مي شعب كي سياسيين طلبة قيبادية وكلا قيبسيين شعب كبدن كودو واحد دعدا إن أنا تاجر سنين إن دولة فدرال كيو يبنت لنا يسخد عان سببتو بنت لنا وحيا وبدن ومركز دنا عروم الرضا يدغالا ويهل هاي بحرمة يا هالك سياسيين تقيبتو لفتو قضايا كسوهر تيدان بل سيسيد اللوب بدأي هاي دولد او هكامين يسعيد عبد الله الدين ايا لقوة الرعصية هاي واه ان مركز بنت لان حدان يهلين تالين تيد غرسميقا اما برجبا اي كتاقن هاي تلقا اي دبو ديسكيسا ما داما اي بنت لان دو دورو خوري اي كسو قيطا طي دولد ان فدرال خي هادا بسنة اي بنت لان طيب تلقوة ان كلا حي ان بنت لان اي هرشو مبنان تي ay markaas kula hay dawladda federaal taasna ay moodo allo maleenaya ama sida ay hadda xukuumadda oo hoggaaminaysa ciidan ay waaqayso in markaas munaasabka ay dinta la haydaan la siinay taas raaci markaa dad badan oo ku raacsan ba jira in madaxda dawladda federaal iyo qaraafka ka dhacay xukuumadda Puntland uu yahay mid markaas Puntland ay ku saxan tahay halka dad qaybtoona ay leeyihiin kuma saxnaayeen xal gaaraday sababtoo ah waxa dhibaatooyinka ay soo gaaraysa ma aha siyaasiinta waa shacab خلاص كان أنا واحد وسامين يا شعب قوي ما سياسيين أركا أول مثل قيسية هذا الله خلا بدنا هذا لكن وادع كفاين بدل أنا يرهدان ومي وسام معقول ما محل جاب لكن لو تو كل ما هي لو تو أبنت لأن ما مل بلاء هذا هاي وجامين هي لو تو فترة ما مل بلاء شعب ماشوا طبع أيام وقرتي مركز في سعيد وحاجرت إن مامور قاطمة أو مامور عصب وكمل جارة أو قنسي كاري دولد إن شركة لليها قيبة يكون نقندونا مركز سعيد في رسنا بلان إيا قاطمة هورانا حال مامور اسكو حاير أو سياسيين بدن أو هر قاطمة أيا بحلبان كي حكومة بلان كومتنا مركز دي شركة إيا قاطمة إيا قيب قشو أديقا كان فكرة حان سيدي وارك كرتام أنا لما ليكرا ان بودلان قلايس ايادان كاسوغ ايمانايا ما داما سياسيين ان مكولة ان سياسة دا بودلان اي مامور كاقاتومي ايادو تاقر سيهين الى ما هوا قلايس اكو ايمانايا ربطو بنت لان سيدو مدحوينو وابكي سكشتاك اساس اقاتومو ومامور قارا ومامور لدونا ايو ان مركاس اللي قعنقب ومامور لربينو هروم مرو او هرخ inu dawladda federaalka shirkadeeda uu ka qayb galana waa wax muhiim ah sababtoo ah SSC qaatana waa maamul markaas mudooyin badan ku taamayeen oo maamul kale haddana marka dhamaaha Puntland iyo xukuumadeeduna ay xaqiiqada jiidayaan arrintaasi inay ka xun yihiin ilaama waxaana ay arimaha siyaasadda marka loo fiiriyo Puntland inay leedahay gobolladaas Puntland ay ka tirsan yihiin Puntland baana ay qayb weyn ka qaatana xukuumadda dib u helaan marka waa inay Puntland لكن سيدا شعبك أي دون إياه حتى الله فوري حتى سياسين تلقي ما تشعب تصير ربان شعبك وعي ربان أساس الخاتمة يطيب كده إمام الكيالا يضغى أي شرر كان مرتلاش مرتلاش يقرانا يطيب كان مخطو وعي كده يطيب وهمنا وقاميا سي خاتمة يطيبية ومركز دون إياه نوغطة يبدلعوه تهي مجالة المخطوشو انت استعانوا شركة فريتان كيسا كيسو قيد نقم وانو قصو موقن فريتان كيسو بنا wala sida ayaa in qayb ka noqdo oo shacabku iyo sidaas si xatma shacabka loo doonayaan Puntland shacabka ay doonayaan taas waa gartay ugu dambeyn ee Saciido bal waxa jirtay dhawaan in wasaaradda oqaafi arrimaha diinta ee maamulka Puntland ay sheegtay in sanadkan aysan qayb ka ahayn xajka bal arrimaha xajka wax ma iska bedelay masuuliyadoodii wali waxba iska ma bedelay saaxiib waa sidiis ee Puntland waxay sheegtay in aanay qayb ka noqon doonin sidoo kale aanay qaadan doonin oo andada loogu talagalay Puntland la siiyay oo ah 700 qof 700 qofna Puntland marnaba uma suurtoobayso in ay markaasi ay ku qaadato shacabkeeda iyadoo shacabkeedu aad u fara badan yihiin dadka ka baxayaana kumanaan kun ay yihiin oo xaj doonay 700 qof oo la soo qandhay garow kaliya ee dad ka baxaya madan marka waa in ama sida sax loo wada qaybiyaa oo loo qaybiyaa oo dad dhowrna ay Puntland qaran si la soo qaybiyo ama faraha laga qaadan Puntland waxa ay doonayso in faraha laga qaado ama dadku amta rasmi ah la siiyo sida maamulka gobolada kale la siiyo